guddiga kaambeynka xisbiga kulmiye ayaa xadhiga ka jira xafiisyo ay ka furteen degmada gacan libaaxee magaalada hargeysa. Guddigan uu horkacayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee somaliland maxamed muuse diiriye iyo mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa ayaa halkaasi ka hadlay. soo dhaweyseen iyo sida si soo abaabusheen iyo sidaad xisbiga kulmiye iyo mujaahidka maanta isugu taagteen halkaasay guushu ka caddahay. waxa weeyaan muuse isu sheegi mayno kulmiye intii hore wuu qabtay inta labaadna mujaahidka dhammaystiraya muuse biixi ayaa dhammaystiraya. alaama bacd assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaan idiin sheegayaa halkan waa caafadeennii daami, waa xafiiskeennii ugu qiimaha badnaa. waxaynu u baahannahay degganaashiyo, waxaynu u baahannahay nabad, waxaynu u baahannahay in si wanaagsan loo codeeyo. waxaan idiin sheegayaa reer kulmiyow inaad nabadgelyada ilaalisaan, inaad dulqaadataan, inaad dhamarka u sii jeedsaan cidda doonaysa inay wax xumayso. xusbiga waddani waa walaalkeen, waa xusbiga aynu isleenahay haydin hagaajiya saaxadda siyaasadda inala tartamaya. waa xusbiga aynu ka badin doonno. sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa in la ilaaliyo xusbiga waddani. waa inaynu ilaalinno. dadku soo kulmiye ma wada aha, soo kulmiye ma wada tiidin. mahadsantihiin, aad oo mahadsantihiin. in badan baa noo dhabar adeegteen runtii, in badan baa noo dhabar adeegteen. waan laydinka raagay xafiisyo kaleoo la furayay unbaanu ku raagnay waqtigaa nagu yara dheeraadee naga raalli ahaada noona dulqaata. imakana waxaan ku soo dhaweynayaa wax xafiiska xadhiga ayaa laydinka jari doonaa si uu xafiis ku noqdo xafiis shaqaynaya ololaha toos uga shaqaynaya. waxaynu furaynaa aynu u nimid maanta, waxaynu u nimid in furo xafiiskan iyo xafiisyadii kale. ololihii weli muu bilaabmin, laakiin dhaqsuu bilaabmaya. ololihii weli muu bilaabmin, wuxuu bilaabmayaa sabtida haddii ilaahay yidhaahdo. ila xadduu bilaabmayaa. waxaynu inagu imika u nimoon inaan xafiisyada furano, xafiisyadeenna marka xafiisyo badan baanu saanka soo furay. kani wuxuu noqonaya malaa kii sideedaad ama kii sagaalaad buu noqonayaa. waynu isku soo noqonaynaa imikana xadhigaynu ka jaraynaa. madaxda inoo timi ee xildhibaanada leh waa u mahadnaqaynaa. xaafadda cabaaye iyo degmada gacanlibaax codkoodu waa hal meela. waxaanu taagannahay xafiis ka mid a xafiisyadii aanu saaka xadhkaha ka jarinay, waa mid ku yaalla 26 Juun. may hadhin guushii kaadharkiinii soo dhowaysta insha allahu. ololihiina 21-ka maalinta axaddaynu isku soo baxna haddaynu kulmiyo nahay. waxay noo bilaabmaya hadduu ilaah ogolaado. ololihii maalinta axadda ayuu kulmiyo u leeyahay. maanta waa xadhi ka jar. xafiiskiinu wuxuu noqon doonaa xafiisyadii xadhkaha laga jaray saaka. waxaynu markaa guul baynu isku ognahay, mujaahidka inaanu codka siino inu isku ognahay, diyaarsada kaadhirkiinii. waxaan imi ku soo dhaweyn doonaa xildhibaanka oo xafiiska xadhigay nooga jari doonaa. noofambar iyo codaynta soo codayn maysaan? yaa siinaysaan? kulmiye soo ma nihin? sidaan isku ogaano. cabdisamed cali axmed, star tv, hargeysa.